oo ahayd in deyn cafiski lagu dhawaaqay hadii deyntii la cafiyay maanta Soomaaliya aan waxba loo haysanin deyntaas waxay ahayd dib u dhiskii dalkii lacagtii dalka lagu dhisay ahayd dekedaha iyo airport-rada iyo iskoolada iyo jidadka iyo shariicdii waaweynaha dalka lagu qabtay ahayd maana qof bini aadan wax u qaatay ma ahayn hadda marka waxaan noo furan oo chaanis ah oo noo diyaarsan in dib u dhiskii haddana looga faa'iidaysto deeq iyo deynba wixii la heli karo dalka dib loogu dhiso marka waxaan aad ugu faraxsanahay waqtiga hadda la joogo iyo munaasabaddan aad qabateen iyo dadka qabtay oo baahda howlaha guuda injineeradooda iyo maamulkoodaba inay dad wacyiga la socdo aqoonteedana leh una diyaarsan dib u dhiska dalka inay yihiin yaan aada ugu faraxsanahay dad horeyna u soo dhisay haddana ilaahay uu soo gaarsiiyo goobjoog ah dib u dhiska labaad ee dalka inay qayb ka noqdaan inay inta fadhiyaan aada baan ugu faraxsanahay insha allahu tacaala waxaana rajayneynaa dalka Soomaaliya oo dhismo sidii hore u dhisnaa si ka fiicanna loo dhiso inaan gaari doono insha allah waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dib u dhiska muhiimka noogu ah oo dib xoreynta daba socda waxaa ka mid ah in dekedihii dalka dib loo nooleeyo gaar ahaan koonfur galbeed qorshaha dowladeed ee ay noo qorshaysan ay tahay in la helo laba dekedood oo muhiim ah midna laga dhiso Baraawo midna laga dhiso Marko labadana ay kala ahaadaan dekedaas labadaba dekedo ganacsi waaye midna dekedii laga dhoofin lahaa ay noqoto qudaarta xoolaha iyo wax soo saarka dalka laga dhoofin lahaa midna ganacsiga guud uu noqdo dekedaas laga dhisaayo Baraawo waxaan rabaa qorshaha annaga uu yahay jidkii Baraawo ka soo baxo inuu soo maro Diinsoor Diinsoor uu ka baxo uu socdo uu galo Itoobiya inta uu ka galo Baarey ceel Berde xuduudka uu ka galo jid isku xir intaas in la helo ganacsigaas gobolka guud isku xiraayo uu noqdo oo dowladaha deriska ah meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyay inay qabtaan ayay ka mid tahay dalka saa la socotaan buundooyinkii iyo jidadkiiba waa burbureen marka maadaama buundooyinkii iyo jidadkiiba ay burbureen waxaa joogsaday isu socodkii waxaa joogsaday ganacsigii waxaa joogsaday abuuristii dhaqaalihii la abuuraayay iyo horumarkii deegaanada dhan ya joogsaday marka waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan oo muhiimka ah oo waxaan rabnaa shirkan ka soo bixi doono inay noqoto dib u dhiska dalka waxa ugu muhiimsan sidaasoo kale waxaa muhiim ah in laga fikiro degmooyinka cusub iyo kuwii hore u jirayba dhismahooda iyo istaraatiijiyadooda iyo maadaama dadkiina uu batay magaalooyinkiina ay weynaadeen magaalooyin kaloo cusub iyo degmooyin kaloo cusubna ay yimaadeen in ayagana loo helo qorsho iyo balaan wasaaradda howlaha guud iyo injineerada lagu hormarinayo dhismaha degmooyinka iyo magaalooyinka bilicdooda ay qayb ka noqoto ayaga oo la shaqaynayo la kaashanayo maayarada iyo hay-adaha kale oo shaqada ku leh kala shaqaynayo marka aad iyo aada u mahadsantihiin waxay xasuusinaysaa ama aan maanta ay ii tahay rajadii fiicnayd oon sugaynay iyo markhaati ka tahay shirkan quruxda badan waxay markhaati ka tahay rajo gelinta dalka Soomaaliya iyo dib u dhiskiisa aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhowaada shirkina waa noo furan yahay waxaana kaga mahadcelinayaa imaatinkii aad noo timaadeen oo shirkan aad u doorateen baydhaba inuu noqdo